qalada faaweyn ee diri dhawaa Soomaalidu ay sida weyn u jeceshahay ayaa hadda u muuqata mid ka bixi doonta gacanta deegaanka Soomaalida iyo bulshada Soomaaliyeedba diri dhaba laba mid ayay noqon doontaa koow inay ka tirsanaato deegaanka Oromia lagana xukumo caasimada deegaankaasi ama inay noqoto maamul goboleed madax banaan Soomaalidu ay ka tahay minority halka Oromadu ay noqon doonto majority warbixintani ma aha mid balaawala ama sir rabitaankeena ku soo gudbin doona balse waa mid hortaala baarlamaanka federaalka Itoobiya xildhibaanada laga soo doortay magaalada diri dhaba ayaa labada aqal ee baarlamaanka Itoobiya ka codsaday in dib u eegis lagu sameeyo habmaamulka magaaladaasi xubnaan ayaa soo jeediyay in magaalada laga dhigo maamul goboleed ama la hoos geeyo deegaanka Oromia ama midka Soomaalida codsiga xubnaan ayaa ku qotoma sida loo maamulo dakhliga soo gala magaaladaasi maamul magaalooyinkani Addis Ababa iyo diri dhaba ayaa hadda hoostaga dowladda dhexe ee federaalka Itoobiya inkastoo magaalooyinkaasi ay leeyihiin maamul gaar ah maamulka diri dhaba ayaa la rafanaya dhaqaale xumo saameeyay adeegyada uu bixiyo sida lagu baahiyay jariirada todobaadlaha ayada ribota warkeyskan ayaa tibaaxay in codsiga xubnaha baarlamaanka uu la xidhiidho dhaqaale xumida soo food saartay magaaladaasi waxaa magaalada hareereeyay maamulada deegaanka Oromia iyo Soomaalida oo labaduba sheegta warbixintan ayaa lagu xusay in dadka labada maamul ay ka faa'iideystaan adeegyada uu maamulku bixiyo sida caafimaadka iyo waxbarashada magaalada diri dhaba ayaan xaq u lahayn inay wax ka hesho nidaamka canshuureed ee dowladda dhexe maadaama aanay maamul goboleed ahayn canshuuraha laga qaado ganacsiga iyo shirkadaha magaalada ayaa ku dhaca jeebka dowladda dhexe dibna uguma soo noqon magaaladaasi magaalada ayaa ku tiirsan qaraamaad ay ka hesha maamulada Soomaalida iyo Oromada oo dhan 1.6 bilyan oo bir xubnaha baarlamaanka ayaa rumaysan in culayska dhaqaale ee magaaladaasi haysta si wax looga qabto dib u eegis lagu sameeyo nidaamka ismaamul ee magaaladaasi waxay soo jeediyeen saddex raayo oo kala ah in magaaladu ay noqoto maamul goboleed in la hoos geeyo deegaanka Soomaalida iyo inay qayb ka noqoto deegaanka maamulka Oromia soo jeedinta xubnaha baarlamaanka iyo fulintan ayaan ahayn wax fudud maadaama ay u baahan yihiin in dastuurka la bedelo hase yeeshee dowladda federaalka iyo labada aqal ee baarlamaanka ayaa maanka ku haya sidii xal loogu heli lahaa culayska dhaqaale ee xubnaha baarlamaanka ee magaalada diri dhaba laga soo doorto ay ka shanqariyeen dhinaca kalena ay soo hordhigeen dowladda federaalka Itoobiya marka ay timaado nidaamka wax ka bedel ee magaalada diri dhaba ee ah in ama lagu daro deegaanka Oromia ama Soomaalida ama ay noqoto maamul goboleed madax bannaan ayaa la saadaalinhayaa in laba mid ay noqon doonto in lagu daro deegaanka Oromia oo ay ka mid noqoto deegaankaasi Soomaalidana ay gacantooda ka baxdo sidii horeyba ay uga baxday magaalada Baabili iyo deegaanno kale oo Soomaalidu ay lahaayeen ayna ka mid yihiin magaalooyinka candhuufta cadayt iyo garbe ciise ee ka tirsan galbeedka gobolka City ayna la wareegtay qoomiyadda canfarta Soomaalidu ay difaacan weyday qodobka kale ayaa dhigaya in magaaladani ay noqoto maamul goboleed madax bannaan oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka Itoobiya oo aan hoos tagin deegaanada Soomaalida iyo Oromada diri dhaba iyadoo haddaba shantii sanaba ay ku kalaytamaan Soomaalida iyo Oromada ayay ka sii baxaysaa gacanta shacabka Soomaaliyeed ayna maalinba maalinta ka dambaysay sii galaysaa gacanta deegaanka Oromia iyo qoomiyaddaasi oo si xawli ah maalgelin deegaameyn isballaadhin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan ka wada magaaladaasi ka bixitaanka gacanta Soomaalida ee magaalada diri dhaba ayaa soo bilaabatay kadib markii TPLF ay qabsatay dalka Itoobiya muddana ay soo xukumaysay inkastoo Soomaalidu magaalada ay xoog ku lahayd haddana waxaa la diiday inay noqoto caasimada deegaanka Soomaalida oo waxaa looga raray magaalada Goday kadibna waxaa la geeyay magaalada Jigjig oo hadda lafteeda muran xoogan uu ka jira dhinaca kalena la doonayo in laga dhigo sida magaalada diri dhaba maamul magaaleed hoostaga xafiiska ra'iisul wasaaraha Itoobiya inta badan maamulada Soomaalidu kuma adkaystaan difaacashada dhulka iyo ka hortaga khataraha ku gadaaman waxaana inta badan la saadaaliyaa in xukuumadihii kala dambeeyay ee Soomaalidu aysan lahayn haykal ay ku difaacaan dhulkooda dhinaca kalena ay kaga hortagaan rabitaanka qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya goobaha hadda muranku ka taagan yahay waxaa ka mid ah magaalada Mooyaale oo la doonayo in guud ahaanba laga hoos bixiyo shacabka Soomaaliyeed hindisa sharciyeedkan ay baarlamaanka laga soo doortay magaalada diri dhaba horgeeyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Itoobiya lama oga inay dabada ka riixayso dowladda federaalka Itoobiya balse saameynta ay Soomaalidu ku leedahay ayaa aad u hooseeya isku soo duuduubo magaaladan iyo mustaqbalkeeda waxay ku dambayn doontaa ilaa hadda lama oga waxaana ku gadaaban mugdi weyn deegaanka Soomaaliduna inta badan iyagu xog ma siiyaan shacabka Soomaaliyeed si loogu baraarugo khataraha ku soo aadan dhulalka Soomaalida haddaba siday kula muuqataa magaalada diri dhaba in ay sii ahaan doonto maamul la mid ah midka Addis Ababa inay noqon doonto maamul goboleed madax bannaan in la hoos geyn doono deegaanka Oromia ama midka Soomaalida ma kula tahay in qorshahan baarlamaanka magaaladaasi laga soo doortay horgeeyeen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Itoobiya ay dabada ka riixayso dowladda federaalka Itoobiya ayna ka doonayso qorsho weyn fikirkaada iyo aragtidaada noogu reeb halka hoose ee faallada maadsane